dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay kordhiso mushaarka ciidamada qalabka sida iyadoo la filayo in laga bilaabo bisha Juun ee sanadkan ay askarta dableyda ah loo kordhiyo mushaarka ay qaataan bishii. Wararka ay helayaan warbaahinta gudaha ah ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in mushaarka askarta laga dhigo 300 bishii halka ay hadda qaataan 200. Qorshahan ayaa ku soo aadaya xilli dowladdu ay wado dagaal adag oo ka dhan ah Al-Shabaab isla markaana ay xoojinayso nidaamka diiwaangelinta iyo mushaar bixinta ciidamada. Xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa muddooyinkii dambe dalbanayay in la kordhiyo mushaarka ciidamada iyagoo sheegay in mushaarka hadda jira uusan ku filnayn xaaladaha adag iyo khatarta ay wajahaan askarta ku sugan furamaha dagaalka. Haddii uu qorshahan hirgalo, mushaar kordhinta ayaa noqon doonta mid ka mid ah tallaabooyinka ugu waaweyn ee dowladda hadda jirta ku xoojinayso niyadda iyo daryeelka ciidamada dowladda xilli ay socdaan howlgallo amni oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab.